asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu daawadayaasheeda qiimaha yaqaalo meel kasta joogtaan kusoo dhawaada shabakada wararka ee sayla maanta waxaan idiin haynaa faalle yaroo gaar aan ku eegayno xubno ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda somalilan oo la kulmay xubno ka tirsan baarlamaanka waddanka ingiriiska iyadoo xilligan uu ka jiro qalalaaso siyaasadeed waddanka somalilan ama wax loogu yeedho constitutional crisis iyadoo xildhibaanadii sharciga loo soo doortay ee somalilan qaar ay xidhan yihiin qaarna ay dhaawacan yihiin ayaa haddana dhanka kale jamhuuriyadda somalilan xubno ka tirsan oo waa kuwa xukuumadda taageersan ee xildhibaanada xukuumadda taageersan ay ku yimaadeen waddanka ingiriiska booqasho iyagoo la kulmay xildhibaanadii ingiriiska ee somalilan inta badan u doodayey laakiin dad badan waxay isweydiinayaan xilliga ceebta siyaasaddu ay ku dul hoganayso haddii aad la kulanto waddan aad saaxiib la tahay maxaad kala kulmaysaa xildhibaanadan iyagoo aada isu soo habeeyey dhanka xukuumaddana ka yimi waddan fogna kasoo socdaalay laakiin waxay yimaadeen xaruntii ugu weyneyd ee somalilan dhanka siyaasadda somalilan ka taageeri jirtay waxaanay la kulmeen baarlamaanada ingiriiska kuwii ugu firfircoonaa ama kuwii qadiyadda somalilan meel kasta la taagnaa laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay maxaad ku tirahdeen maxaad ku odhanaysaan xildhibaanadiinii qaar ka mida oo one man one vote lagu soo doortay ayaa dhaawacii la jiifa xukuumadda ee rasaasta ee la dhacday siyaasiyiintii qaranka qaar ka mid ayaa weli jeelasha ku jira oo ka cabanaya tacaddi siyaasadeed ama jirdil in maxaabiis ahaan loogu geystay dad badan waxay ka cabanayaan xorriyatul qowlkii oo lala dagaalamay oo dadku xataa facebookii aanay ka hadli karaynin idinku xildhibaan ahaan ma ceebtii xukuumadda ingiriiska u sheegayseen mise aqoonsigii iyo horumarkii somalilan higsanaysay ayaad qayb ka ahaydeen mise ceeb baad soo safriseen oo suuqyadii ingiriiska keenteen su-aasha ugu weyn waxay tahay markii waddankaagu qalalaaso siyaasadeed galo waxaad fiican saaxiibada inaanad la kulmin oo aad ka qariso ceebtaada laakiin tan waxay muuqataa ceebtii aad suuq keenteen aanay xilligeeniina ahayn shacabka somalilan ayaa ku filan meel kastoo joogaanba inay qadiyadda somalilan iibiyaan laba qof oo dibadda dalkii ka yimina qadiyadda somalilan kuma iibinayaan iyagoo markii horeba gudahoodii uu ceebaysnaa waxaa muhiim ah in somalilan ogaato siyaasadda arrimaha guduhu waa muraayadda siyaasadda arrimaha dibadda siyaasadda arrimaha guduhu markasta sida u eg tahay ayay siyaasadda arrimaha dibadduna u ekaanaysaa markastana waxaa muhiim ah in siyaasadda arrimaha gudaha laga shaqeeyo oo wax laga qabto murjirkaagu yuu noqon mid la dilay walaalkii magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca sida macawisaa qaar damba maalin yuu xidhan hadda kii muraadalaha uga dhigin maqaarsaan mar waxaad odhanaysiiyo mijinqaada ha u dhiman hana talayn nasiibiyax makhluuqa kala dila maskaxdaadu yuu noqon maqal lagula leeyahay yaan toban miftaaxiyo lagu furar masaabiib waxaa shalayka noqotiya mahadada xasuusnow halkii qorigu kaa mugay mar labaad lugtaadiyo cagtu yaanay kula marin maantiiyo dantaadiiyo yaan mirigu kaa lumin maalmaha dambeeyo waxa maqanna faalle maalkaagu yuu noqon mustambeedka reerka iyo maqsinkaadii weysiiyo masallaa rasuulka iyo ku masaajid lagu gudo